KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda si aad u hesho xubinta kala maane ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan kanin dumar ku ka tagay iyo daymada arurta dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi allahayo ka deeqsi amin dumar ku ka tagay iyo daymada arurta dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi amin wa duqi magaalada meedka la duugo duu naga mutaystay dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi xii allahayo gadeexsi meedka la sii wadaa maalin waliba joogta horta yaa ka masuula dalka iyo dadka ba samir allahayo gadeexsi allahayo gadeexsi warnimada min aazan barad uu alaa ila wuxuu yiri ajashii naftiisii mar hadii la oofsaday ifka wuxuu ku saarnaa asqaran maxuu tari dalka iyo dadka ba samir allahayo gadeexsi allahayo gadeexsi war ku wadhinteen waa dhinteen ee kuwa nool ayaa sidoo kale loo dilayaa ma u bararataan dalka iyo dadka ba samir allahayo gadeexsi allahayo gadeexsi warmaya waa la yiri isdhamaasku Soomaali waa dhaqamadeedii meed la dhiri galiyaan naqaan waa sa dhalanteed dhaqaalaan ku bixinaa markuu ruux dhinta jiro warada Soomaalida la qoone asiog ayaa la yiraahda war waxa la yiri nin dhinta dhul waa hele halka dhaqmaayo xad dhaadeen walle sida xaalku hadda ku socdo sidii lagu dhaqmaayo ma aha war waxa la yiri xeerba hal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan hooy waxa la yiri maayada mooya ku jira warnimaya uma ilaaray il tufku duraw ma aragaasa anti aasa lindeerna hal islaaliyay waan hal soo gaadoy war malag la iskama ilaali kare cidii lama taasi uga u joogta adinkaan arligaana idin idmanna na ilaal shaamaan ka la bixiye war axmed daaci gudoomiye oo degmada wada jirin ayaa wariye xuseen gurmad leeyda wareysi la yeeshay wuxuu yiri shabaabkii baalaha ahaa dadka soo goostay ba inta la dalacsiya askartii ka waardeeyay jirtay dadka inay xukumaan la hoos gaayo yiro loo ihaanay ayagiyana mas'uuliyadda haya ma halkii dadka cunayay ayaa lagu aaminay bulshadii wuxuu kale yiri dawladdu dad shabaab kama celisay ilaa way seenta shabaabkan shabaab ku darin ma wuxuu ka waday tuuga kula taalo tabtaada ma weydo war maya wuxuu ka waday ku weydilaya dalacay markay dalaceen dayacay war ku dumiyay ba dalacayniyo war dalacna sheegaydeen aan ka yaabe kurtiin saaka dalac bilaash ma ku soo quraacteen waxaa la yiri nin abeeso koryaasiga uu aaya war maya waxaa la yiri ninkii barbaarshay baal nool ka baxsay ama boqnago warnimaya waxa ka hor laan go erin lay waraabo yariis ee korsadi erin yee ka dhaxdaradi riido aan deey nuug dawaari riidisi sunuugay hoba barbaari riidi naftiye walaba ka goosadi ha yari wariyana erin ka bakii darafada ama waraabo nimag naga tiyari wariyada sheekada madaysa yaa igu soo xili kara wariyo wad waranta waa soodaani warkiina waxaan ku soo xasuustay warkii saraac ali jaala oo shalay yiri oo aha dilka gudoomiye yiriso shabaab kaliyu kama dambeeyo ee shartu waa badan tahay dawladda jawaab laga raba war salaad ala jeela hadiiskii rawaahu kulmiye hay oo afdaboolan daab ka dhamaaday ma lagan sinamaa war salaad waa runtiisa hore waxa loo yiri midba shaar ha qaatiyo hubiye shaabad gooniye shaydaan ba shaydaanka kale waa u shantogayay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan warna adeer oo gacaliye labadaas meeriso gabaga igada waa dhibsaday war adina ma amir naga tii war maana waa beer wax dhale usanba ka shakiyay wiilkiis intaas jooga hadii indu soo qalloocday hubsiima hadayna seegtay halkii hagardaama taalo hungoog
waa lagu gartay hoggaano ku qoday hadan hadafkooda raacnay ninki hooyadii ka guuray hadan ku halayna teena Soomaali wad habowday war waayel ma habaabe waa lugu ahay tan hawo waa ka weyntahay waxa la yiri waay arag dan soo waaridiyo sheekh wardiga haysta wasiir iyo madaxweyne iyo wardiyaha hoose wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya wadar baanu nahay ruux kasta waajib leeyahay hadaan la isla wadin hawshu waa qalad ma waayaan war waxaad iska ilowday inta laga waxsada hawsha yaan been loo wariina intaas aan ku soo koobay ayaanan si badin waraadar waxba hadda waa wicina rag waa ay walba joogey war waa dhagan sida dhuma walka dalbaraday dhig baa hadoron war dhig baxba waa laga reestaa dhimasho daran maan dheeyo silax waa ku daalnaye allah daacad aad eegto ducada ay alaano aqbalo war wariye cilmi islaam farax boodari war aman dheera dhimaday meedid husiyeen oo dhaafa waraadar wadu walanta cilmi boodari bar hor u jacayl dilay war wariye boodari aan idin sheegayahay naga dhageysta xaaladda galmudug asaga oo ka hadlaya wuxuu yiri taraf gogol ayaa taal sida dul walaala ayaa loo duceysta ducada kalena damac iyo dad cada waa sidoodii dareen baa ku kala jira kala durugsanaanta iyo kala daadsanaantan sideen daawo ugu heli dangood ugu mideeya warwariye cilmi boodari waxaan ku xasuustaa shabaab xalaal mooyee xabsi ma leh waranu boodari waxaan ku xasuustaa shabaab waa booliskii fikirka war ma wuxuu ula jeeda qalbigaaga waxa ku jira inuu ogaadaan bay rabaan war abwaan mustafa shir cilmi wuxuu yiri waxaad aragtaan bedila ninkii hore aada dila hadduu dib u harana dila hadduu dac u leexdo dila hadduu dawlad sheego dila hadduu diin wadana dila ka sujuuda ku daaha dila ka dara oo xishoodka dila dumarka dhulka xaqi dila ardada iskuulaadka dila islaan cunug duudsan dila midii dihanaysa dila horaba waa loo dile ninkii duunyo haysta dila hadduu dib jir yahayna dila hadduu daar korona dila hadduu soo degana dila hadduu duub yahayna dila hadduu doktor yahayna dila midkii wax daweeya dila wixii wax ogaada dila intaan wax ogeyna dila ogaalka naftiisa dila si aan waxba loo ogaad war abwaanka may antu rafaade amaraay walaagi noolon dukum daakum ku weel la iskweeri hooy maxaa oliyaabaysiin bilaayna usaka balamiye abwaanku intuu sheegay ba shabaab waa dileen waxna waa ku sii dareen war waxaan noogu daran ogaalkii laftiisa dila si aan waxba loo ogaan warka mirooyinka xarunta gobolka ku xiraaya la way ma ka wada war cidan wax ogeyn bedelu yiri waana dilaan war abwaanku wuxuu loobay shabaab oo isla inuu ku daro maan dheeyo waxay dilaan adey waayaan ayaka is dila war dil ma ana maanta sheeka kala amaad haysiin adkaan lama gool lama ki agfiriisayse balool martin ay ka sheekeyaan dilka xageen waa wareegnaa duqii magaalada iyo dadkii la shaqeeyay oo dhan la dilay war aadana farsamada farsamada dhaanta keena oo dhaka keena war niwaya war ma haysaara qeyra markuu galmudu ka soo tagay wuxuu yiri meeshi waan tagay waxna kama tarin waa barkuma taal wariya walaha goobadi hadal baradi waan hadad baradi war war ma isina jigjiga madaxweynihii oromada iyo 500 la socoto erga ayaa timid war culadii soomaalida iyo oromada ma la xaliye ergadu sa tira badana war shirki dib u heshiisinta galmudu dib aan la dhigay halna allah soo riga dal rabeega wad war ma dhawn baa ku jirsa war doonayo meesha lagu kala kaxeeya war shirki bariga dhaha ee hobiya aawe war arinta kismaaya xagee maraysa wari ala cadaalada la rabaa adduunyada cadaalada deeqda wari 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 ay mooy mooy kismaaya wayna doorash kale kale wala allah idin dowra laga tag waa ku daayo ciilka oo awliya ka caraysiiyay wax kasto aan keydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u keydin lahaa laakiin hadda shirkadu waa dhag Kate Cloud ayaad ka wadaa sax waad ila socotaa laakiin waa mid caynkee ah waa yuusan ka buuxsamin PC ga ama mobile-kaaga Kate Cloud waa data real time data streaming ah cool ku darso data waxaa lagu macneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka aqli badan yahay ala shan shanta nin ee Mareykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyaan isticmaalka data waxa hubala in Kate Cloud yahay data qarnigan waa amri badan yahay saalna kuma buuxsamo waxaadna ku kaydsan kartaa documents videos audios pictures iyo wax kale oo ka badan waa sahal isdiiwaan gelinta Kate Cloud tusaale waxaad gelinaysaa magacaaga emailkaaga telephone number iyo password aan qiyaasi karin data meshay doonta hataa loo si sahal ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kate Cloud adigoo isticmaalaya upload Kate Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 GB oo aan muddo sanado ah si sahal ah ku buuxsameynin iyo 5000 GB oo qiyaasta sanado ka badan ah waxaadna ka heli kartaa inta data kay
internet ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kate Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calaashan Kate Cloud. Way fanaatiis dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkoodu waa info@katecloud.com ama Muqdisho waa 0618192999 ama Hargeysa 0633 kulmiye news network waxay ku wargelinaysaa idaacadaha caadeystay baahinta goosgoosyada fariimaha iyo idaahyada idaacada kulmiye u diyaarisay dhageystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan xuquuq waa xuquuq u gaar ah idaacada kulmiye kuna bixisay maskax muruq iyo maal lamana isticmaali karo fasax la'aan digniin haddaba warbaahintii aan ka harin falkaasi bililiqada ah waxaan la tigsan doonaa sharciiga dardaaran hadii aad dadashin waa diyaarsan kartiin dib ugu laabta naftiina ogow wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhageystahaaga ee ku qanci waxaad leedahay gacansiin waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay sameeyso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadala uu gaara KNN kulmiye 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 idaacaddu waa kulmiye